sida ay tilmaamayaan wararka okay iyo macluumaadka saaka laga helayo magaalo xeebeedka boosaaso ee gobolka bari ciidanka b m b f iyo kuwa booliiska maamulkaasi ayaa waxay bilaabeen soo qabqabashada itoobiyaanka tirada badan ee dhexluweynaya waddooyinka waaweyn ee magaalada boosaaso boosaaso waa magaalada koowaad oo itoobiyaanka ugu tirada badan ay joogaan soomaaliya waxaana la aaminsan yahay in intooda badan ay magaalada ka shaqeeyaan kuwaasoo xataa cidhiiri geliyey shaqooyinkii ay qabsan lahaayeen dadka reer boosaasood taasoo la aaminsan yahay in aakhirka dambena waxyaabo kale ay ka dhalan karaan muuqaalo la soo geliya baraha bulshada ayaa waxay muujinayaan dad badan oo itoobiyaan ah kuwaas oo isdaba socda islamarkaana loo wado xabsiyada kala duwan ee magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari saraakiil ka tirsan ciidamada b m b f iyo kuwa booliiska maamul goboleedka puntland gaar ahaana kuwooda ku sugan magaalada boosaaso ayaa shabeelle waxay u xaqiijiyeen inay heleen amar guud oo ah in la turakoobo etoobiyaanka tirada badan ee dhex socda ama ku sugan magaalooyinka waaweyn ee puntland gaar ahaana xarun ganacsiyeedka puntland ee boosaaso waxaan tiro koobaynaa itoobiyaankan waa ay ku soo badanayaan magaalada oo waxaan u baahan nahay inaan xaqiijino damacooda halkay u socdaan waxay qabanayaan xataa shaki ayaana soo dhex galay anaga itoobiyaanka ayuu yidhi sargaal ka tirsan ciidamada b m b f oo aan qadka talefoonka kula xiriiray shacabka magaalada boosaaso ayaa tiro dhowr jeer a kheyladhaan waxay ka muujiyeen itoobiyaankan tirada badan ee ku sii qulqulaya magaalada boosaaso waxayna laamaha amniga puntland tiro dhowr jeera ka codsadeen in il gaara loo yeesho itoobiyaankan oo la aaminsan yahay in intooda badan ay sirdoon yihiin maadaama hadda xurgu siyaasadeed iyo mid amniba uu soo kala dhexgalay dowladaha soomaaliya iyo etoobiya khabiirada amniga ee ku sugan magaalada boosaaso ishana ku haya xaalada oromada tirada badan iyo kuwa itobiyaanka ah ee magaalada boosaaso ayaa tiro dhowr jeera waxay soo jeediyeen in maamul goboleedka puntland uusan yaraysan itoobiyaankan tirada badan ee kusii qulqulaya magaalada boosaaso ee gobolka bari dad kale waxay aaminsan yihiin in itoobiyaanka kasoo safray etoobiya ay lug ku tagaan magaalada boosaaso maadaama gaadiidka kol hora lagu amray inaysan soo qaadi karin itobiyaanka sameyaan marmarka qaar inay kasii gudbaan boosaaso oo ay tahriib galaan laakiin hadda taas waa ay dhammaatay waxayna ku nagaadaan boosaaso oo waxaay sameeyaan waxa ay rabaan sida ay dad badan aaminsan yiiin tan iyo markii etoobia ay soo fargelisay badeena soomaaliya dowlada federaalka ahee soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa amar lagu siiyey inay il gaara u yeeshaan dhaqdhaqaaq walba oo itoobiyaanku ay ka samayn karaan gudaha soomaaliya si loga dugtoonaadodhagab abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil guroub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiye dhahabaaa habka ugu casrisan e aad ku maamulan karto lacagtaada